بسم الله الرحمن الرحيم دهر وناكسن نجيستي هلكن وايد عدى كل مية قدبة ورر كمان تاندين هنا وحوجوا وين سنة كدب دي بدور شدي مدحوين حسن الشيخ محاوقة قبصومي بلنقادي دي سي دور شدي وغوريان أمني إيدقالك على الشباب واربحين عدوار كينكو مقلدون تان تاليس كبوليس كقول كبنادر أو شيغي إن لما منوعي شخصيات كحيرتو ودوين كسي عيو سوكتان أمني قودة مواطنين سوماليات أو كسو عرّي دقالك كسو عدو السودان أو سفر لولك أهكو غاري دلك كونفورت السودان الشباب هو قبصدي ديغانا دعا سهدين تا قبلة هيران يا شبالة دحي إمام الكدق مدى مهاداي أو دلبدي إنسي دق دق أهلقو بلا بوجيغ اللقات ووجيغ اللبات إدقال كشباب وبيغ الشبالة أو كوفة هاي ديغانا هورلي أو هو سيمادة دق مدى مهاداي أو قبل كشبالة دحي أرجوغيال كترسنا الشباب يعرورتو دي أو لوغادي إنه يو بحسدين ديغانا أو سنولي قارين دقال كاللقول الجيرو يوكرين او شيكتي ان اي اسك دفاعين دقيمه كغيمي روشكا اي حبه جوجينتي السودان او مركه لبربورتي ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرت لهيد اي دبد لو ادي جري برتلماميد كا سومالي سودانيس وا بدقبك بلشدينا marka la dhawr wanaagsan dhageystayaal waa isniin 12-shanaad ee May sanadka 2023 qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaa dhageysteen markana ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan Ahmed Dirnoor ayaa soo saaray waxaana si wadajir u soo jeedinaya Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim iyo aniga oo ah Farxiye Hussein Cali waa hagaag aynu ku horeyna maanta waa 12-da May 2023 15 maalin oo kaliya waxaynu xigtaa markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya sanad kadib doorashadiisi maxaa uga qabsomay ballanqaadyadii doorashada oo ay ugu horeeyaan amniga iyo dagaalka shabaab warbixintan waxaa ku eegaya isdultaagna ku sameeyay Ahmed Saciid Ahmed bishii May ee sanadkii 2022 ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markale dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya maalintaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono isla markaana boqolkiisa maalmood ee ugu horeeyo oo xoog saari doono dhismaha dawladnimada amniga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda waxa kale oo madaxweynuhu u ballan qaaday soo celinta xiriirka aan la leenahay dawladaha caalamka boqolka maalmood ee ugu horeeyo dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas gareyn doonaa dhowr boqolka maalmood ee ugu horeeyo waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabeyno arintii deen cafinta ama meel gabagaba oo weeraan aan soo gaarsiino waxba ka dhiman yar waxaan rabnaa boqolka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay'adaha amniga sharciyadoodii aad u gaboobay meelaha qaarkood aan sharci lahayn iyo structure-kooda inaan reform gareyno oo la federalize gareeyo lugu apply gareeyo nidaamka federaalka hay'adaha inta badan wali waxay u dhiseen qaabkii ee dawladda dhexe ay wax walba ay ahayd naa waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dawladda iyo dawlad goboleedada dhaxmara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah waxa jira qodobo dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka qabatay iyo kuwa aan u mira dhalin sidii la filayay haddaba waa kuwaasi waxaan wax ka weydiiyay Cabdiraxmaan Saalixi oo ah falanqeeya siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha wuxuu ku amaanan yahay muddadan halka sano ah wuxuu culays far badan uu saaray kooxda Al-Shabaab oo caqabad far badan ku ahaa dalka Soomaaliya sida awood ognahay deegaano far badan oo dhul adiga qiyaastii 400 kilometir kor u dhaafay ayaa u badnaa tamaamulada galmudug iyo Shabeelle ayaa kooxda laga saaray oo xagga amniga markii la yiraahdo deegaanadaasi inkastoo ay jiraan wiilasho oo dal celin iyo weeraro waxay ahayto ay sameynayaan kooxda haddana dawladdu halka dagaalka Al-Shabaab waxa la dhigi karaa horumar badan bay ka sameysay marka aan soo laabano dhanka hay'adaha waxyaabaha madaxweynaha aanan u qabsoomin ee bulshadu ay ka sugeen Soomaali heshiisa dunida heshiisla waxa la dhigi karaa madaxweynaha waxa weey halkaas xaqiiqda cags inuu ka muuqdo oo khilaaf isqabsi badan uu yimid oo dhan walba leh xitaa dhan siyaasadeed arrimo bulshadan diimay waxa ahaato arrimaha diinta isku celcelis ahaan waxa weey halkaas waxa la dhigi karaa Soomaali heshiisa dunida heshiisla waa halkaas culays ka jiro mid kale madaxweynaha Soomaali
Soomaaliya xiriirka caalamiga oo kale markii la fiiriyo ma culays badno oo sidii dawladdii hore madaxweyne farmaajo kale markii loo fiiriyo dawladda qaar ay culays saarayeen oo kale dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dawlad oo caalamka ah oo culays gaar ah ay isku hayaan ma jirto madaxweynaha waxaa lagu aamanyaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo waxaa kooxda laga saaray magaalooyin waaweyn iyo dul ballaaran oo ay maamulaysay 15 sano ee la soo dhaafay waana qodobka ugu weyn ee si sax ah dawladdu u wajahday si kasto ay ahaataba wajiga labaad ee dagaalkuna uma dardar badna sidii wajigii hore waxa san madaxweynuhu u cadeeyay inay ka go'an tahay in kooxdaas uu dalka ka saaro dadka Soomaaliyeed ayuuna ka codsaday inay arintaas ku garab istaagaan Soomaaliyeey walaalayaal dhammaan waxaan idinka codsanaya meel kasto aad ku nooshihiin dal iyo dibad intaba inaad ii heelisaan aniga oo ah madaxweyne shalay idinku aad doorteen oo aad iigu heelisaan soo celinta karaamada sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaageen walaalayaal waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo waxaan codsanayaa in la iigu heeliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida naga tagtay aan kor u fiirino oo aan higsanno oo aan ka daba tagno waana ka daba tagi karnaa ilaa idinkiis waxaa kaloo dawladdu ay wax ka bedeshay amaandarrada caasimadda waxaa bilihii u dambeeyay la xakameeyay weerarada Al-Shabaab dhibaatooyinkii ciyaal weerarada nafta u keenay dadka iyo burcadii magaalada dhaca ka waday waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay ka go'an tahay markastaba adkeynta amniga caasimadda magaaladan inaan xaqiijinaa rabnaa inay amni noqoto si aan u xaqiijinaana amniga Muqdisho Muqdisho dhexdiisa la kuma xaqiijin karno labada shabeelle iyo banaankana waa ka xaqiijinayna Muqdisho gudaheedna intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa caalamkan waa la kaashan doonaa arrimaha amniga oo dhan cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysana waan soo dhaweyneyna waxaa sa jira waxyaabo kale oo falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin inay dawladdu ka gaabisay sida isla xisaabtanka hay'adaha dawladda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo yareynta dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada dawladda taas oo dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad weyn ku ah dad badan ay ciidamadu dileen kuwaas oo u badan dhalinyarada bajaajta dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay sheegtay inay arintaasi la dagaalamayso si taas loo hirgeliyana waxa caasimada laga mamnuucay hubka culus iyo gaadiidka waaweyn ee ciidamada waxaa jira waxyaabo dawladda looga fadhiyo inay wax ka qabato oo ugu horeeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod dib u eegista iyo dhameystirta dastuurka dalka daadejinta dawladnimada iyo shaqo abuurka dhalinyarada maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galayaa kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiin doono waxyaabaha uu qabsomay dawladdiisa iyo kuwa uu qaban doono hadda intaba Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in la mamnuucay shakhsiyaadka xirta wadooyinka si ay u sugtaan amnigooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaana ka warramaya. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, General Macali Mahdi, ayaa ka hadlay mas'uuliyiinta wadooyinka dadweynaha ka dhexeeya u xirta si amnigooda u sugtaan. General Macali Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in horey awaamiir looga soo saaray isla markaana hadda la doonayo in mas'uuliyiintu ay ka waantoobaan arrintaasi waxa uu tilmaamay in wadooyinkaasi la xirtay ay qalad tahay waxa uu sheegay in mas'uulka hadii uu gurigiisa xirto guryaha ku dhagan uu soo ogeyn cidda ku jirto isla markaana ay naqan garaan guryaha laga soo abaabulayo falalka amni darro arrin naga horeysay oo amni ahaan runtii xaalad duruf amni loo xiray ahayd haddana aan rajaynayno inaan ka gudubno oo xayndaabkan ahayn inta ugu dhaqsiyaha badan la xiro marba xarga la hormaayo inta amni sugan la helayo laakiin in la qafiifiyaan ka shaqeeyana insha Allah ta'ala in baabuurta la diiwaan geliyo gaadiidka la diiwaan geliyo guryaha la diiwaan geliyo marka diiwaan gelinta la dhameeyo kadibna waxaan rajaynaynaa oo shacabka magaalada Muqdisho ku nool la ogaadana waxaan rajaynaynaa inaan wadooyinka si sax ah loo maro oo dadka la baaro waxaan hartay dadka madaxda oo xiranaya wadooyinka waa mamnuuc waa la mamnuucay qorshaha amnigana waa lagu daray caasimadda inuu qofka gurigaan inta xirto oo halkan uu degan yahay waa wasiir ama waa sargaal gurigaan uu xirtay kan ku dhagan iyo midka ku dhagan asagu ma baari karo ilaa naftiisu wardiistaa waxa ku jira ma oga meelaha cadawgu degan waa meelahaasoo kale insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay magaalada caasimadda mamnuuc ka noqoto inuu qof dhaho naftiidan wardiisana sidaa daraaddeedna meesha bulshada ay mari lahayd ayaan xiranayaa si aan naftiida u wardiisto ammaanka gurigiisa horjeedana ma sugi karo arrintaas waxaan ka leenahay arrin amni siyaasad amni aan ka leenahay waana la joojinaa hadda haday jirtaan hay-adaha amniga lala soo wadaago inta badan xaafadaha wadooyinka Muqdisho waxaa lagu arkaa wadooyin u xiran mas-uuliyiin halkaasi degan aan bihiyaada kala duwan
kuwaas oo ay dhibaato ku qabaan inay maraan dadka shacabka ee degan xaafadahaasi. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka cararay dagaalka ka socda Suudaan ayaa safar dhulka ah waxay ku gaareen dalka koonfurta Suudaan ee deriska leh dalkaasi kale. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan eegaya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magaalada Jubba ee dalka koonfurta Suudaan kula kulmay 102 muwaadin oo laga soo samatabixiyey dagaalka Suudaan ka socda. Muwaadiniintan oo safar dhulka ah ku gaaray ilaa xuduudda dalka koonfurta Suudaan ay la leedahay dalka Suudaan ayaa waxaa iska kaashaday samatabixintooda safaaradda Soomaaliya ee dalka koonfurta Suudaan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, kuwa oo bixinaya qarashaadka muwaadiniintaasi ku baxaya iyo deegaanintooda. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xaadow ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay maraysa sidii dadkaas dalka dib loogu soo celin lahaa oo lagu wado in diyaarad loo kireeyo dhowaan. Magaalooyinka Ranka iyo Baaluuj ayay ka soo baxsadeen muwaadiniintan gaaray koonfurta Suudaan, kuwaas oo ku yaala xadka u dhexeeya dalalka koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd shaacisay in ku dhowaad 1500 oo muwaadiniin laga soo saaray dalka Suudaan kadib markii ay sii xumaatay xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan in ay ku howlaneed sidii dalkaasi looga soo daadgureyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirmay. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo maamulka degmada Mahada ay u dalbaday in si degdeg ah lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hor leh oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka warramaya. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado howlgalla ka dhan ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, ayaa waxaa jira in deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay qabsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo markii hore ee ciidamada dowladda ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo ka fuliyay howlgallo aad u xoogganaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tiro badan lagu dilay. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, deegaanada ay la wareegeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ma jirin ciidamo ku sugnaa, waxaana ay u dhexeeyaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Wiish oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay deegaanada soo gaareen ayna jirinna ciidamo xasilin ah oo la soo gaarsiiyey, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in la geyn doono deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab. Waxa uu ka codsaday maamulka Hiirshabeelle iyo dowladda federaalka ah in howlgallo qorshaysan laga sameeyo deegaanada Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin iyo deegaanada kale ee hore looga qabsaday, kuwaasi oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaareen. Sida uu sheegay, maya wax hadda dhaqdhaqaaq oo waa un meeshay joogaan oo mataqaanaa waxay isku dayayaan in ay mataqaanaa dadka ay taleefanka iyo waxla mid ay ku handadaan abaabul noocaasa bay ku jiraan oo un kolley mar walbaba ayagu siday wax ku dhibaatay lahaa inay shacabiga Soomaaliyeed ay u dhibaatay lahaa inay ka shaqeeyaan. Annaguna waxaan ka soo horjeednaa sida mataqaanaa ay u dhibaatay lahaayeen oo waa diidan lahay. Waxaan rajaynaana mar dhow in ay inta yaro ay ku hareen oo degmada dhiman in aan ka saarno. Waxaan mataqaanaa baaq u jeedinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hiirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen oo mar walbaba u heelanay sida loola dagaalami lahay in uu mataqaanaa arrinkaas sida uu dhaqsiyaha badan leh un wadadii loo mari lahaa aynu ka shaqeyno. Waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, taliyaha xoogga dalka, ciidamada qalabka sida dhammaantood oo horeyna mataqaanaa naftooda iyo ku horay iyo dhiiggooda degmada Mahadaay. Dhammaan waxaan mataqaanaa ka codsanayaa in sidoo nimankan haraadiga ah oo yaro ku soo laabta meeshaas yar sida aynu uga saari lahayna inay mataqaanaa qorshahaas oo aan rajeynayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabi doonaan. Ayaan ka codsanayaa in mataqaanaa arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan le aan mataqaanaa uga jawaabno aan uga saarno meeshaas. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa hay-adaha gargaarka ee dowladda federaalka ah iyo kuwa caalamkaba waxa uu ka codsaday in ay gargaar la soo gaaraan dadka ku dhow webiga Jiinkiisa, waxaana uu sheegay in webiga Shabeelle laga cabsi qabo in uu fatahaada ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay ee guddoomiyaha uu ka yahay. Webiga
haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah ma jiraa miya qorsho uga degsan dawladda Soomaaliya deegaanadii ay kala wareegtay Al-Shabaab kuwaasi ay uga hirgelinayso nidaamka dawladnimada iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah ee bulshada adu ma sanay Saciid markana hadii aan eegno xoga ay heshay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in horjoogayaal ka tirsan Shabaab iyo caruurtoodii ay u baxsadeen deegaano uusan wali gaarin dagaalka lagu la jiro Al-Shabaab hoggaamiyashan iyo qoysaskooda ayaa xogta waxay tilmaamaysaa in kolkii hore ay ku sugnayeen deegaano ay ka mid ama deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka Hiiraan iyo Galgaduud iyagoona hadda u baxsaday gobolada Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Bay horjoogayaashan ama hoggaamiyashan ayaa magacyadooda waxaa lagu xusi karaa Axmed Diiriye Abu Ubayda oo ah hoggaamiyaha guud ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Xasan Afgooye oo ka mid ah xubnaha sare ee Al-Shabaab kuwaasi oo xogaha ay sheegayaan in iyaga iyo caruurtooda ay ku dhumaaleysanayaan deegaano uusan wali gaarin dagaalka wajiga labaad galay ee Shabaab lagu la jiro warka dhuhur ee raadiyo kulmiye ayaa dhageysanaysan dhageystayaal markana akhbaaraadkii caalamka Ukraine ayaa sheegtay in qalabka difaaca cirka uu burburiyay 15 ka mid ah 18 gantaal oo ay rideen ciidamada Ruushka iyadoo Moscow ay xoojisay weerarada ka dhanka Ukraine maalmihii la soo dhaafay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay warbaahinta Ukraine in ilaa 15 gantaal oo militariga Ruushku ay ku soo rideen magaalooyin ay ka mid tahay ama magaalooyin ka mid ah Ukraine ay burburiyeen. Iyagoo adeegsanaya qalabka difaaca cirka xukuumadda Ukraine wax qasaara ah oo rayidka soo gaaray lama soo warin ama burburka dhismayaasha la dego saraakiisha xukuumadda Kiev ayaana sidaas warbaahinta u sheegay qalabka difaaca cirka ee Ukraine ayaa u muuqda mid yareeyay qasaarihii badnaa ee Ukraine ka soo gaari jiray duqeymaha militariga Ruushka ugu dambeyntiina xabad joojintii Suudaan ayaa marka la burburtay waxana dib u bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada hay'adda dalka iyo kuwa gaarka ah ee RSF la yiraahdo iyadoona labada dhinac oo midka kale ku eedeeyay inuu jabiyay xabad joojintii lagu dhawaaqay qayb ka mid ah magaalada Khartoum ee caasimadda dalkaasi Suudaan waxa xilligan laga maqlayaa daryeenka madaficida iyadoo ay iswaydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Hogaamiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in xaaladda bini'aadamnimo ee Suudaan ay ka sii dari karto isla markaana ay gaartay halkii ugu xumaa dadka ay saameeyeen dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan. Guud ahaan dhageystayaal warka dhowr aad kala socoteen shabakada wararka ee kulmiye maanta waa inaga inta.